warkii oo fidsan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu baaqday kulankii baarlamaanka kadib markii uu buuxsami waayay tiradii uu ku furmi lahaa kulanka warkan waxa soo jeedinaya Xasan Kaahiye kalfadhigii afraad kulankiisii 23aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta Muqdisho ku yeelan lahaayeen ayaa waxa uu tilmaamay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in kulanka uu baaqday koram la'aan waxana fariin uu u diray xubnaha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka maqnaa kulanka waa yeerin doona magacyada la yeerin doona hadii Allaah idmo dokumentigina waa la qaybin doonaa inta fasaxa ku maqan iyo inta joogta marka maanta kooram la'aan ayaan u shaqeyn weynay kulanka kala waxiga aad iyo aad u maasantiin dhanka kale xubna ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo aan kula kulanay madasha ayaa waxa ay tilmaameen in aan la aqbali karin in qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay soo haadiri waayaan kalfadhiyada golaha shacabka aad baan ugu xumahay in maanta oo mintankii maanta dhici lahayd fadhiga maanta dhici lahayd oo baaqday taa waa mas'uul darre waxaan u farayaa xildhibaanada maanta aan imaanin fadhigan inay isxilqaamaan kana soo qayb galaan mintimada uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya waayo cadda maanta baaqatay oo laga hadli lahay yaa waxyeelo weyn bay ku leedahay wadanka waa arin maanta in la xalay u baahneed balse baaqatay baarlamaanka maanta baaqday baarlamaanka maanta baaqday uma maqnaanin xildhibaanada inay diideen shaqadooda uma baaqanin laakiin waxaa jira doorashooyin baa jira koonfur galbeed doorashaa ka jirta waad ogtihiin shaqooyin fara badanaa jira maanta maanta waxaa noo imaanaya wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya xildhibaanadii oo dhan oo turkiga ayaa imaanaya xildhibaanadii waa ku maqan yihiin marka xildhibaanadii hadlay anoo ka soo horjeesanayni laakiin mawduucaas ayaa loo baaqday sidoo kale xubna qayb ka ah baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dilkii ciidamada ka tirsan kuwa midowga Afrika AMISOM ay u geysteen dad shacab ah oo deegaansanayay degmada Hiliwa ee gobolka Banaadir si ay la socotiin AMISOM dalka waxay ku joogan UN mandate ay ku joogan heshiis la Soma oo ama taqaana status force agreement ay ku joogan dalka marka waxaan rajaynaynaa waxa way gudigeena difaaca annaga ayaa ma taqaan arrimaha gaashaandhiga iyo arrimaha AMISOM gudigeena ayaa shaqo ku leh arintan kulle gudigeena way ka fariisan doonaan waana baari doonaa waxaana rajayn doonaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqa waxaan siya u dirayaa ehelada shalay ay ka gooriyeen dadkii badnaay oo lagu wax ku gaaray oo dib ka soo gaaray masiibada ka dhacday shalay suuqa xoolaha Xabad Hirwa waxaan la qaybsanayaa murugo aad u badan tiraanya leh waxaan u dirayaa tacsiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii wax ay dadkaas wax soo gaareen waxaan leeyahay raali kama nihin waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay X control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqeysanaysay asaa warka nagu soo gaaray ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyay oo sheekh cabaayay inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku sameeyso marka maaha AMISOM waxay yihiin peacekeeping way waxay u timid inay nabadda ka shaqeyso kaas ku dhintay qoyskii ay ka baxeen amaba owlaadooda ama familkooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibkaas uu soo gaaray amaba xanuunkaas uu soo gaaray aad iyo aadan ugu xumahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo waa arrin murugo leh waaya dadkeena Soomaaliyeed maalin kastaba dad baa si kala duwan u dhinto laakiin waa nasiib darro inaan maalin kasto face gareyna ama aan wajahno dhib intaan la eg laakiin waxaan rabaa inaan tala yar soo jeediyo amaba digniin ku saabsan arintan dawladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa oo si adag ugu soo jeedinayaa arinkan inay guddi u saarto Xasan Kaahiye Soomaa News TV Muqdisho